magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari waxaa maanta oo khamiisa ka dhacay shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada dowlad goboleedka puntland kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey lagu qabanayay magaalada garowe hase yeeshee safar uu madaxweyne dani ku tegay boosaaso aawgii maanta halkaasi lagu qabtay waxaana shirkan guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi puntland siciid cabdulaahi dani shirkan oo intiisa badan looga hadlo arrimaha dowlad goboleedkaasi puntland ayaa toddobaadkan waxyaabaha diiradda lagu saaray ka mid ahaa amniga doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya kol horena ka bilaabatay magaalada garowe toddobaadyada soo aadana la filayo inay iyadana ka bilowdaan magaalada boosaaso oo xarun u ah gobolkaasi bari dhinaca kalena ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedkaasi puntland waxyaabaha kale ee shirka diiradda lagu saaray waxaa ka mid ah mashaariicyada horumarinta ka socda magaalada boosaaso xaaladda abaaraha iyo xaaladda gobollada saaxmeegaag iyo sidoo kale sankajebiye oo maalmo ka hor ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeyey laba beelood oo walaalo ah madaxweynaha dowladda puntland mudane siciid cabdulaahi dani ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ah oo toddobaadkan looga hadlay amniga doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mashaariicyada horumarinta ee ka socda boosaaso sida mashruuca horumarinta ee garoonka diyaaradaha ee boosaaso xaaladda abaaraha iyo xaaladda saaxmeegaag iyo sankajebiye ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedkaasi puntland kulankan golaha wasiirada dowlad goboleedka puntland ay ku yeesheen magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada ay ka dhacayeen falal lidi ku ah amniga iyadoona maamulka gobolka iyo kan magaalada boosaasoba ay ciidamadu fareen inay ka digtoonaadaan falalka lidiga ku ah ammaanka waxaana dhinaca kale ay fareen in la xoojiyo howlgallada looga hortegayo falalka amni darro ee ay ku baxyeeloobaan dadka waxgal ku ah bulshada soomaaliyeed gaar ahaanna kuwa ku dhaqan boosaaso cumar guxurbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.